Maraayaha guud ee wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa Maxamed Cali Daaro oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday barbilowga mashruuca beebdhigista caasimadda Hargeysa. Waxaa kale oo daboolka ka qaaday saameynta barkada mashruucan ee qayb ka noqon doona kuwaasi oo ay maalgelinaysa dowladda Jarmalka, gaar ahaan Baanka Horumarinta ee dowladda Jarmalka. Barbilowga tartanka qandaraaska mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa ee maalgelinaysa dowladda Jarmalku iyadoo fanka iyo maamulka la soo marinayo bangiga horumarinta Jarmalka German Financial Corporation ama German Development Bank loo yaqaan KfW. Mashruucana ah mashruuc weyn oo dhisi doona af barkadooda waaweyn oo ka kala dhisan degmooyin kala duwan ee caasimada, haddii tahay qaar laga dhisi doono kaydkii hore ee biyaha Hargeysa ee loo yaqaano Chinese-ka, haddii tahay mid laga dhisi doono xaafada Axmed Dagax, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax oo xaafad kastaaba yeelan doonto kayd u gaar ah oo xaafadda biyaha loogu soo shubo lagana waraabiyo. Isla mar ahaanta mashruuc runtii dhigi doona pipeskii kala duwanaa ee biyaha caasimada qaybinayay gudaheeda. Pipeskaasi kugu weyn uu yahay nooca diameterkiisa ama dhumucdiisa taa 400 mm oo ah ilaa iyo 16 inch ilaa kii ugu yaraaya xaafadaha biyaha geynayay amba guryaha biyaha geynayay house connection iska lagu sameeyay 1 inch ka ahaa lagu dhigi doono. Isla mar ahaanta la dhigi doono network length ah amba network dhammaystiran dhererkeedu dhammaystiran 150 km oo iskugu jira beebka waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yaryar dhammaantood caasimada, taasoo meesha ka saari doonta arrintii ahaa biyaha caasimada soo gaadha inaan si filan aanay wada helin dadka reer Hargeysa amba shacabka ku nool caasimada Hargeysa. Mashruucan oo sidoo kale samayn doona meelihii biyaha lagu tiriid gareynayo amba lagu daweynayo chlorination unitskii laga dhisi doono halka kaydka Chinese-ka waa mashruuc weyn. Xayeysiiska la soo daayay ah tartanka ay shirkadaha danaynaya u geli doonaan qandaraaska mashruuca waxa awooda ku jiri doona muddo 5-4 sano oo ka bilaabanta shalay, wuxuu ku eg yahay bisha 6-aad labadeeda. Waxaa lagu sameeyey xayeysiiska websiteska amba warbaahinteena maxalliga, warbaahinteena localka. Isla mar ahaanta waxaa lagu sameeyey lagu soo daayay website-ka u qaabilsan dowladda Jarmalka Trade and Investment maalgashiga iyo ganacsiga u qaabilsan, maadaama uu yahay mashruucan mashruuc ay si toos ah u maalgelinayso dowladda Jarmalku. Process aas uu soo maray isaguna halkaa lagu soo xayeysiiyey. Mashruucan oo ah mid weyn, waxaan ku dhiirigelinaynaa kambaniyada amba shirkadaha reer Somaliland inay ka qayb galaan, annaki iyo hay-adaha Jarmalka ah ee nala shaqeynayaba sida ugu wanaagsan uga qayb geli karaana ay tahay mashruuc, maadaama yahay mashruuc runtii aad u weyn. Magaalada gudaheeda mashaariicda hore laga fuliyeyna u dhammaantood kooda weyn yahaan hore mashruuc kabaas intan leeg loo fulin. Sida ugu wanaagsan ay tahay marka shirkadaha caalamiga iyo shirkadaha gobolka iyagu mashaariic biyaha khibrada badan u leh kasoo shaqeeyay mashaariicda waaweyn ee kan leeg inay heshiisyada shaqeyneed la soo galaan si aana tartan ku soo galaan. Waa nidaam transparent, waa nidaam cad, waa nidaam xaalada checks and balances leh. Waxaa nagala shaqeynaya hay-ado Jarmalo oo kala duwan, khubaro Jarmalo joogto ka socda kambaniga Jarmalka loo yaqaano consulting engineer Salisgitter amba sidaas loo soo gaabiyo. Waxaa sidoo kale processka qayb buuxda ka ah bangiga horumarinta Jarmalka iyo khuburadiisa u qaabilsan dhinaca biyaha iyo dhinaca maalgashiga iyo biyahaba. Mashruucan waxaan rajaynaynaa 5-4 xisho kadib inaan bilowno maxaalada processkii qiimeynta shirkadaha, muddo kadibna ilaa bisha sagaaladna la bixiyo qandaraaskii mashruuca shaqaduna bilaabanto. Shaqadu waxay socon doontaa muddo, mashruucan shaqadiisu qorshihiisu waxa weeye muddo 3 sannadood ah oo inuu socdo oo laga bilaabo maalinta qandaraaska la bixiyey mashruuca saa u weyn. Wakaaladda biyaha Hargeysa kalaatay qayb kama aha processka mashruuca, waxaa kala shaqeynaya hay-ada Jarmala oo si buuxda ugala shaqeynaya wakaaladda hawsha mashruucan. Waan ku dhiirigelinaa dadka reer Somaliland iyo hay-adaha dowladda ee wakaaladda wada shaqeynta leeyihiinba, waxaanu ka codsanaynaa in wixii kaga soo aada hawsha mashruuca ay fudaydiyaan. Shacabka reer Hargeysana marka shaqadu bilaabanto noqon doonta ilaa bisha 9-aad aan ku rajaynayo ama bisha 10-aad bilowgeeda, iyaguna waa mashruuca biyaha caasimada loogu talagalay. Rajaynayna mashaariicda iminka magaalada dibaddeeda kasoo socota Gedebel iyo Horehaadleyba ee biyaha lagu keenay caasimada runtii meel fiican maraya, qaarkoodna gabagabo ku dhow yihiin, gaar ahaan qaybtii dhigista pipesku ay gabagabo ku dhowdahay.
inay hadhow ka caawiyaan markuu baabiska magaalada la dhigay way hargeysoo dhan oo wadda kasta baab la marinayo runtii waa hawl ballaaran shacabka iyo dowladda hoose hargeysa iyo hay-adaha kale ee wada shaqeynta leeyihiin wakaaladda biyahaba ay uga baahan tahay taageero buuxda dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dhelji oo ah sarkaal wakaaladda biyaha kala taliya dhinaca biyo ballaarinta caasimada hargeysa iyo sidoo kale maxamed faarax cismaan oo ah sarkaal ka socda hay-adda UN Habitats. I'm the tender expert. We are working along with Hargeisa Water Agency and we are assisting in the preparation of the tender document and we are also assisting in evaluation of the tender documents. My company is CS Consulting Engineer Serge Gitter and we have a JV partner from Ethiopia, that is MSC. And while doing the tender preparation and also in the process of evaluation, KFW will have also a say in giving no objection to the tender documents prepared and the evaluation processes. Ay biyuhu si wanaagsan magaalada u soo wada gaadhaan oo isku siman. Sidii hore la idiin sheegay, waxa ugu weynaa la sameynayo waxa weeyaan biyaha laga soo qaadayo Chinese Reservoir-ga ee la geeyay Axmed Dhagax iyo Maxamed Haybe iyo Gacan Libaax oo magaalada aada ugu baahan, dhinaca ugu baahan ay tahay. Marka aada waxaan doonaynaa qoladayada kalena inaan isku sino biyuhu sidii ay feer ugu wada noqon lahayn. Wakaaladuna taasi bay ku dadaalaysaa. Dhinacii technicalka waana nagula ka caawinana. Aad iyo aada baa u salaamantihiin. Marka qofkii doonaya inuu soo dalbado maanta waxa weeyaan kama dambay soo dalbo, waxa weeyaan cidina kama joojinayso, aba local how aba international how. Aadan Caydiid, Kalsoon TV, magaalada Hargeysa.